siyaasi cabdiraxmaan yuusuf ducaale boob oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ayaa saluug hurle ka muujiyay isticmaalka magaca Soomaalida ee siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ay mar walba isticmaalaan meel ka dhac ku ah isticmaalka magaca Soomaalida isagoo amuurahaasi sharaxaya ayaa waxa uu yiri sida tan ereyada Soomaaliyeed iyo midnimo muuqaalka sare ereyadan midnimo iyo Soomaaliyeed waxay noogu muuqdaan laba erey oo Soomaaliyeed xilliyada qaarkood waxay noqdaan dawooyin la iskaga baanto laba xanuun oo reer Soomaaliya ka talaabsan kari laayihiin oo ay ku celcelintooda isku maaweeliyaan sidii hore loo sheegana maaweelo ma bogsiiso meel ku bogta oo ma biiso madadaala murugada bal hadda weedhan aan daliil cad u raadino inaga oo labadan xanuun xabad qaadayna Soomaali waa magac ay wadaagaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxa dadka kulmiya afka diinta dhaqanka deegaanka caadooyinka dhismaha jirka midabka iyo waxyaabo badan oo kale dadkaasi deegaanada deris ah oo geeska Afrika ku yaal ayay ku dhaqan yihiin marka ay maamul siyaasadeed oo dawladeed noqoto wax mideeya ma jiro waxaanay u kala baxaan Jamhuuriyadda Somaliland Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Jamhuuriyadda Djibouti oo qowmiyado kale ku nool yihiin dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya oo dad Soomaaliyeed degan yihiin waxa intaas oo raaca bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool dalal badan oo kale oo adduunka ay ku noolnahay ka tirsan Soomaali iyo Soomaaliyeed dadkaas oo dhan ayaa wadaaga ee maaha wax u gaar ah oo koota ugu xidhan reer Soomaaliya Soomaaliya waxa degan oo ku nool reer Soomaaliya ama Soomaalida Soomaaliya oo kamid ah Soomaalida waxa uu dawlad ama maamul oo dawladda federaalka ee Soomaaliya marka ay sidaas tahay waxa ka reeban inay sheegtaan dawladda Soomaaliyeed ilaa Soomaali meel ay joogtaba dawladdu ma wada ahe waa marka ay ereyadani xanuunka noqonayaan waxay kugu dhaga barjeynayaan dawladda Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed 27 guurida ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo tusbax taxan oo aynaan ka gayoonayn haddii aynu halkan ku tiriyeysnaano sidaas ayaga oo aan dalkoodii iyo dadkoodii midnaba hanan u sheeganayaan Soomaali oo dhan oo Ilaahay badiyay magacoodana ku hadlaan kuna qaraabtaan ereyga midnimo isaguna wax jira ma aha ee waa magac la been abuuray sagaashanadii 1 July 1960 waxa dhacay Israac ama isku dar ay isugu tageen Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo raadinaya mideynta shanta Soomaaliyeed oo bariyaha kala ahaa Somaliland Soomaaliya Djibouti Ogaadeniya ama Soomaali galbeed iyo gobolka NFD ee Kenya waa fikrad ay aaminsanaayeen oo ay ka mideysnaayeen dadka Soomaaliyeed meel ay joogeenba sirriyadaas loo rumeeyo ayay isugu darsameen ama isu raaceen Somaliland iyo Soomaaliya geedi socodkaasi wuxuu ahaa Israac ama isku dar dulucdiisu ahayd in la xaqiijiyo midnimada Soomaaliyeed oo 5 qaybood ahayd sida ay tilmaamaysay xidigta cad ee calanka buluukiga ah ku xardhani sidaas darteed arrinta midnimadu waa arrin u taala shantii Soomaaliyeed ee ku hadaaqi jiray arrinta Israac ama isku darkuna waa arrin u taal Somaliland iyo Soomaaliya inay sameeyeen awgeed la deeyada iyaga waa tiloogeeyay haddana qaanta de Somaliland ka maqanay halka ku maqanay ciidaasi ka badan tahay 1 milyan ma wax ka badan baan ku leenahay haddii ay bixinayaan marka waxa oran lahaa de taageerada waa la isku leeyahay oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ku abaaroobaan ba halkii marka naqlaha doogle ayuun bay tagayaan oo markay daaq iyo biyo iyo waxa noqoto